وأجرتي بلداتي أنت بدن اسمها يو عقاش يسدو كلا بلداتي ياشا وحي أتاجين إني كشقيان نظام كان نبدا مركز هاتن وحد كباقدا إن لقوا ذا شقيو مدن ماذا يسدي لوجا سهر جنسن لها سومالي لان أرين كاسي سدي أبو كولا مقدا قو أن كاسي إن أتقادتي أدر وحوي سومالي يدي سومالي يحد وكبرن Soomaaliya ma i weerareen dagaal xoog naga ma gooy kartay ma oran majfac iyo rukud ma dhicin anaga Soomaaliland waa maam baaragtay deegaan xukuma oo dad xukuma haday yiraahdaan reer SSC anaga na xukumeysa nadaay haday yiraahdaan maamadiga iyo daadanaya dadka ku dhiganaya waa wiilkay iyo gabadhaydu waay marka ina ay tiraahdo Soomaaliland waa maamul Soomaaliya weerar lahayd marka cid khasta ku xukunta ma jirto haduu qofku ku yiraahdo ana isxukumaayo ee madax banaan xeerarka adduunka ogol kan islaamka ogol ka soomaalida ogol iyaga haddaan ku dhaqanno iyagu xoog kuma waxayna waaba la dilay ilaahay soomaaliya ka aramay maxay hadda waxaas aan ka sameeyay waa gartay soomaaliya hadda cid kuma duulin ayaga dhageysho SSC cid kuma duulin oo iyagu ma weerar ma ah gurigeeda joogan
waa aragtay waxa ka dhacaya waa lagu soo duulay qabniga laga soo gaabilayo Hargeysa iyo Barbara iyo Burco xagee u socdaan 600 km 700 km bay u socdaan inay dad ku dilaan marka halka ina ka aamusna maaha waa hadalnay waxaan dhinta joojiya waa hadalnay joojiya way hadlay nadaayir ah marka nin ciyaalka inuu dilo waa gartay Soomaaliland haatan wada hadal ayay ku baaqday in la wada hadlo oo arrinkaasi laga wada hadlo dhinaca kale saaka waray soo saareen waxa ay ku sheegeen in Puntland ciidamo ay iyagu maamulaan ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood oo dagaalka ay fara kula jirto arrinkaasi sidee u aragtaa haddii ilmahaada oo dhiigbaxaya aad aragtid ko waa inaas dhinaca taagtaa oo aad tirahda maxaa ku dilaysaa hadduu diido oo joogi waayo waraaba iga daadibtaada hadduu ka joogi waayo waa iska difaacaysaa sharciga ku ogol Puntland waa inay waajibaadka saaran ay qaadataa shacabka Puntland waxaa leenahay uma fiirsan karno maatada la xasuuqayo oo xoogga loo sheeganayo maya waa inaa Puntland furnaa gacanta furnaa dhiigga furnaa kulliga waxaa la karaa kii lacag hayaa wuu wax ku bixiya kii hanti haysta wana ku bixiyay annagaa ku dhawaaqna hadda maxaa yeelay saaka garaadada koofiyadiha dhigeen maba shir arkayna ilmahayaga la xasuuqaya wax noo haray maanta ma jirto waa u dhow waa iclaaminay aniga hadda waxaan kaala hadlayo cisbitaal hindi iyo xaydarbaad baan joogaa safarkii waa rabay inaan soo gebagabeeyo aan qayb ka noqdo dadka lama dul qaadan karo culimadii baa ku baaqday tiraahdeed waa dulmi dagaalka baasacan ka socdaa annagu marka intaa ka badan ma fiirsan karo shacabka waxa leenahay kii dhaktar oo garaasacana tag kii lacag hayoo ku bixi kii rasaas hayoo geey si aan u badbaadino badbaadi u baahan yahay maaha maanta werar aad baan isalaamayaa shacabka waxay noo bilowdaa saacaro inaan ka jawaabno